برنامجك واحد اللي يراده كسو صارد ده علاش عبر قدر أبقى على الأسمان صور ده وهذا السين الشهر قرية لا كان السيت أو بيج كان فلو صوره ولا لك هادو رمو أم أبي كل عوالة كسو صارة واجب أنك صارا ولا لها أبقى على الأسمان علاش عبر قدر كل عينا كسو صار هرب نمضى عن كسو ريبن إن أنت أنورت أركاي أنت بدل واحد مجا عاس أرص ماله أما هرب أما هوية كتوضاه ما أهن أبقال مركب برسنتات كلا قيمة مد أسكر رمي وأن أبقال مثل هو أسكجرها لكن حتى تقال هذا الناس عانوا مركب أرر سمالة إيو سمالة دي يعني سمالة إلا كلا قوين لوك على بحي أبقال الناس عانوا دي تاقير سانا هدي تاي ورياشو ده هدي تاي وحقرت كود أو دياشو ده أرر سمالة إيو هرقيسي إيو ودن كإن لكلا قوي إيو وحب بادل كا إيو حارا وحكور هذه أبقال كوما جوري لكن haddana inuu sii dhumaahad muddo oo magaalada caasimadii gacanta ka sii baxayso goofaydii nishii dhulkii la leeyahay wariya hirab hirab markaad hal fiidiyo soo dhigtay habar gidirto hirab dhexdiis ka baxa hirab waxaa ka gal oo ay qoraan abgaalku waa u dhakan yahay abgaal waxaa la rabaa inuu dhulkiisa dhisto oo nidaam la yimaado dadku haddayna nidaam lahayn dhibaatadoodu dadkay wada saameynaysaa hadda tvdii abgaal markay isgubayaan tusaale ahaan waxaa fiirsaday dul mahanta ee saaqa fiirsada magaalada buuq dharkayna la gubay waligiin dul la guba ma arkay jirtaan Soomaali waa dirir jirtee marka dhibaatada abgaal dhexdiisa taalo oo habar gidir ku hayso dadkii TV ka fiirsanaay Soomaali oo dhan ay wada saameyn hadda uu qoyo la isgubo haya jowr agteed iyo cadaalay war shaq guriye la gubaha la fiirsaday uu qoyigi Soomaali uu dabki aaday waxa raba marka anoonan idin ku daalineyno idin soo koobayo wax hiraab liiraa ma jirto labadii sano la soo dhaafay beesh xawaale waxaan ka soo reebay hawiyinimadii beento looga sheekay jiray waayaan ka mahadlo isku toosiyay waxa waayeen wixii baadil iyo waxaan baadil ahayn kala fahmeen ta haddana waa nagasti waa abgaal abgaal aan rabaa labadaan sano soo socota haddu ilaahay yiraado inaan ka soo reebo waxyaalaha baadilka ciyaar weerarada qawaarishta ma taqaanay dhulkooda la dagaameynayo moogiyiin oo hiraab la leeyahay waxa soo dhan ummada Soomaaliyeed oo dhan aniga ninkii dhibanaan u hadlaa Soomaaliyo dhan waayeen qolaba maalina ceelka ka soo saara abgaal waxaan rabaa marka inaad maalmahan ceelka igala soo saartaan keliya ay dhulkooda dhistaan ma ahan haddii anigu aan horumarka abgaalka xuma uma sheegan inuu na degaan gacan ugu jirin soomaalida waxaan rabaa nin walba meeshiis inuu hagaajisto la wada qurxanaada la wada noolaada la wada ganacsada la wada dhisto hadda waxaan rabaa markaan ay reeyiraan iyo reer banaadir in xataa dekadaas cadaalad la wada dhisano meesha duur iskaga taalo adduunka horumar iyo maalgashi iyo wada shaqeyna wax lagu gaaraa hey imaan ku imaamaayo hey soo dhawaan ku soo dhawaamaayo waxba laguma gaaro dagaamo badan inaan dhisno dhul badan inaan wada dhisno in la wada shaqeysto Soomaaliya qabiil walba laba badu iska dhiste yaa noo maqan anaga markii diris anaga dad isku waxeegno xuuliyi inta kasoo hormay ku inta kasoo hormay cidaan soo galan dadku waa diris waa walaal lama kala guuraayo 3 kun oo sano in ka badan meesha la wada degana waxa isku kaayna diray oo shaydaanka nagu noqday oo waswaaska nagu dhex furay oo inaanan isfahmin ka shaqeey oo inaanan horumar gaarin ka shaqeyn waa habar gidir ayuu abgaal soo dhaxmaray xogaa xawaadlo waa soo jeeda habinka aad uma seexdo lama soo dhaxmari karo laakiin dhinacaanay ka soo galeen waa isfahmi la'na dadka anaga isku xignaa dhalayahan iyo deegaan ahaan haddana ma isfahmin waxaan isku fahmin maxay tahay shaydaanka galmudug kimida waswaas naga dhaxwado waxaan rabaa marka inaan fahanno wareed asyaa anaga nin galmudug kimida suu keen diri kara annagaaba ka soko ayaga isla degana ka soko aan ba isla deganahay xoolihii iyo beerihii yaaba isku soo himane ceelkii inta la isla cabahay seen naga koreyo 400 km soo socdaale meeshan shaydaan uga noqon kara macquul ma aha aqliga fooraaro wa reekaaraaro waxa laydin ka rabaa marka maanta kadib inaad danihiina garataan iyo sida u noolaanaysiin inaan laydin ka sheekeyn cidda wax ku darsanaysiin inaan laydin sheegin cidda fahmi kartiin hebel ha fahmin warma ciddaad rabto inaad fahantid haddii dan kugu jirto hadda nimanka aan kuu sheega xataa waad fahmi kartaa laakiin dan kugu jirta ma jirto meeshaan bangiyo beenaha la sameey dahabshiila joogto lacag taalo dhulkaad iyo isteedi laga dhisaa isteed kale 100 magacay lihin ilmaha dhalanaya markay weynaadaan 15 sano 20 sano jiraan adiga taariikhdaadii deegaankaad waaba tirtirmay ba magacyo kale oo galmudug iyo hebelka dahabshiil iyo hebelka premian iyo hebelka salaamo ay ku koraan dhalkii aabood meesha maba yaalaba marka jiil cusub oo say walaal yaa soo wada baxayo dhul kale cusub iyo dhismooyin cusub iyo magacyo cusub ay ku soo koraan taariikhdaad way tirtirmaysaa marka waa inaad fahanta marka
إن أيام هوري تصالة ندين سينا هرابا ليدين كشاكيا لقد ما حد لكرا ليدين بها علي ماد محمد مركي جيت كلوغو مقع دراينا عبر قدر رابين كوحي فاسبوك قويسانا اكتين واعد كلي هون مركي رابين إنا دادو مدح قادو لكن هدانا وحي أيوغو ربانا أوغو نعمل ليسو هراب هيا هوية هيا ورسة مال هيا بس لكن هدانا دوقو كوينا جيت أديك حافظة هذا مرأو مقع دري أوغو مدير كرتيد على القرآة بل فيري مركي انتي تصعطة وا تاريخ تر تركاد دوقا زهلو يان لشيغا وا عنو قدالنا عنو قيس يونس او غار وا مغيس حتى هلا ترى لو ما قوري كره جيتكا لو له فهم مركا دنت لغا له يا دنت اديق ا لهدا امد الله الا نولا ودريس بدن ا لهدا جلعي جرير اد ولا بفهم يعني ددك لو غو دير بدا هادا ديسو دغانكا قواريشتا كخوريسو عيال وارد اسكا سو افشر نولا في عنك نولا نولا شفي عن ددك ودن اي دنو جرتا اديق كو اي دريسكا دي ددك ودن اي دنو نوقنيسا لكن هدي لو يرادو دغان كادن خواريج هجوقتو كي سوماليدا كلا سو راعديس اديغا كو ييمادو مشاس هكا سو دارتان اوديال حسن قراب و خيغو او خواريجو حسن كر غورتو وا كودلينا سو يرادين كاران ماركي لا تاغن مسايد كلا بنتي كر وا عيال ويرو انيغانا وا دغامينا سرت كي بدهاب شيل وا اني كون غوري اي ديستا ماغع صبنا له غوري استيد او قرحارو عغارن اي بير دلخيس يا لاي ديسو فيري ماركي فهم باش ماشي وصعت فهم اني كرغو لبا سار ادونكو اه نولادا او ريهبل او ليدي اوغيو ميل دغن ليدن كو دح سفر كرو ليدن سو مرتيي كرو ليدن كو دح ويي كرو ليدن سو دلخيس تي كرو فيري علمي اني هرغيس اي بوساس اي بلدوين اي دلخيس او اادايو كما دول يريدين كما خول يريدين تين ندسا تين اسكو سو دوي ددك كلن كو سو دوي ددك او مرتي ها ليدن سو مرتي لكن واحد مودا in shaashada leedan ka saare qabiil ahaan iyo siyaasad ahaan tirishada waa leedan kariday dad badan oo adinka oo aqal leh way ogyihiin waxa socod dad badan oo ilaahay wax siyaasad jiro dhulka dhisalo garoomo ka dhisalo isbitaal ka dhisalo qawarijta in la dareer lacag ku bixila laakiin ka farsamaysana lagu galay falastiin amal maareed maskaxiyan dad kor laga haysta amal israa'iilna waa dagaameeyne falastiin waxa way ma dhisi karta haddii dhisto waa la dumina fiir markaa nolosha asaasiga ah la dareer in aydu ku dheereeyo marabo لكن ما هو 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 maan ta kaaran baawr shidaal uga shubo ee nurgood ama aad iyo baal ku tag inta u dhaxeysana nolosha ka jirta soo arag warka generaalkii noloshaasi isbarbardhig anuu kaliya adigu noolaabaan ku dhawaaya aniga dan ugu ma jirto laakiin adiga dantaadan kula raadiyo haya birina waa inaad tiidi ila raadis sooma waxa waa in 1 kilometer de ka jirta aad ma taqaanay alaab kala soo dageysa laakiin inta bada marto inaad dhisto oo taqaala ka sameeyso nin baad diidan ku diidan ku siyaasadeena lama dhisa karo kule hadda ma meesha iska taala hadii aad isto soo umaduna kuma noolaanaysa adigana kuma noolaanaysa umada kaloon bad lahaynuna soo markay taada ka ganacsanayso adigu soo dhaqaala kama sameeyneys mas uma fikirtid saas dadka aan bad lahayn adiga taada markay kula isticmaalaan malaayiin lacag oo hadda ka maqan aad ka sameeyneysa shaqaali ka shaqeyna adiga noqonays ki wax soo dejinay dadkii oo dhan 50-50 hadii loo kala qaato hadaba 50 kama haysatid ni wurdada ka kac tirishada waa leedan kala baxay hadda qabatay inay leedahay kasoo haran nimankaan kasoo haran nimankaan waa jilacs jilacsana geed haday gasho macmri jilacs amri idin gali sababta Soomaali markay qaymaan cid kaliyo ma taqaanay laga aqal badi karo oo la wada karo oo inta filada la geysto lagu shaqeysa karo dhulka laga dhisa karo ciidamada laga dalacsaysa karo in aad idinka tiina aragtay adiga xabo kuma qabsan laakin asiga aad wax kugu qabsado haa nin walba markii tiisa hoo noolaado nin walba gobolkiisa hagaajiyo hal gobol intuu xun yahay anaga oo dhan wada xun geed dhinac ka bukaan noqonaynaa